السلام يا إنت أركب في الليلة قفر بمسك وقفر ديو يمقع وقفر ديو سلامت إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن ربا هالكن إنان هم بليو قدروا مدحوينا جمهورية فدرالك الصوماليا مدن محمد عبد الله فرماتشو تناسبك إيو هرمرين تدلكيسة iyo wax qabadka iyo sida wanaagsan umar walba diyaar u yahay wax kasta oo lagu heshiiyo inuu maaragtay isagu kow ka noqdo ayaan halkan hambalyo uga dirayaa sharayto wuxuu ahaa qofkii koowaad ee shirka soo fadhiistay marka taas la ajligeed waxaan leeyahay madaxweyne halkaa ka sii wad ilaahay garabkaaga ha galo annaguna garabkaagan taagannahay waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego horta warkii oo dhan waa la sheegay waxaa lagu noqday international community sida uu sheegay walaalkii cabdiraxmaan guddoomiyaha xisbiga maxaa la yiraahdaa shacabka sida uu sheegay international community kulligood waxay ka yimaadeen dal la isku doorto ma garanayo annaga waxay noogu khasbayaan doorasho qalloocan iyo doorasho jajaban iyo doorasho aan la garanayn sidaa u dhici doonto annagu waxaanu nahay xildhibaanadii federaalka soomaaliya waxaan u soo tanaasulnay shacabka iyaga ayaan u tanaasulnay mar walba waxa ay rabaan baanu u tanaasulaynay sida walaalkay u sheegay tibajir wuxuu yidhi waxaa ka rari jirteen xaggaase hadda si fiican u rara kamaanaan rari jirin inta aad kow ka tahay aanu u tanaasulaynay oo waxaan u tanaasulaynay rabitaanka shacabka annagu waxaanu ansixinay tii xisbiyada ayaanu ansixinay ee ahaaweyn one man one vote qofna aan lagu dulmeen qof walbana xisbigiisa wuxuu ka yahay muuqan lahayd laakiin maanta daadan gaara leh ayaa dadkii oo dhan khasbay waxayna ku khasbeen in doorasho dadba wax la yidhaahdo lagu noqdo si ay guryahooda waxay rabaan uga soo samaystaan tiibaa haddana ay fulin laayiin oo lagu kari laayaan oo maanta la leeyahay ajnabi baa baryaya aad baan uga xumaha soomaaliya weligeed waxay isku tegi jirtay geed hoostii waxbayna dhammaysan jirtay meesha wax ka dhammaan laayihiinna waxa weeyaan gacmaha shisheeya ee inagu jira ee maaragtay qofba dhegta wuxuu ku sheegayaa laakiin haddaynu keligeen ahaan lahayn sidaynu u dhammaysan jirtay geedka hoostiis baynu u dhammaysan lahayn marka aad baan uga xumahay nimanka maanta la leeyahay waaweyn ee mas-uuliyiinta sheeganaya ee la leeyahay waa la soo baryayaa iyo inama yaryaro safaarada laga soo doortaa ku maqanayo oo talo kuwooda may maqlaan annaga waa wilal safaaradaha jooga waaleenoo soomaaliyahe may kuwooda dhegaystaan oo maaragtay yidhahdaan maxaanu yeelnaa soomaali meel ku kala badin mayso maanta waxaanu aragnaa yadilo fiican waxaan aragnaa dowladnimo waxaan aragnaa ciidankii soomaaliya oo dhismay runtii anu markaan ciidanka soomaaliya arko ma iskaga biirtaa waabay qabataa been idin sheegi maayo anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u jeclaa ciidanka oon aad u taageersana madaxweynihii dhisay ee maanta caalamka indhihiisa tusay ciidankeennana waa maxamed cabdillaahi farmaajo haddaan la isxaqiray waxaan jecelnahay in la isgarab taago in hore loo socdo inaynu dowladihii dariska ahaa aynu dhisnay ee maanta aynu innagoo lacagteennii iyo maalkeennii ku dhisayna iyaga oo guryaheennii uga cararayna maxay ahaytoy waxa la yidhaahdo dhac iyo boob ay haddana aysan weji inoo hayn dalkeenna in allah ina tuso ayaan rabi lahaa dabaqyada ku yaalla nairobi inta lasoo raro ee dubay ku yaalla muqdishoy laga dhisaan rabi lahaa rag baa dhistay dhulkaase ragiyo isu tanaasuloo dalkiina allaha hayda tuso barwaaqada dhex taalla nabadda taalla cahawada caafimaadka leh ee taalla allah haydin tuso waxaan mar labaad ku celinayaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed meel kastay joogaan ee cid waliba maanta ka baqayso magacay doonaan ba ha yeeshaan ama boolis haadan ama militari ha ahaadaan waxaan halkan anu ka faa'iidaysanayaa munaasibadan leeyahay hore u socda garabkiinaan taagannahay shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay xaqiina kuwa duudsiyaya ka soo horjeesta kuwa duudsiyaya waa kuwa raba inay guryahooda la galaan doorashada qofkay rabaanna keenaan qofkay rabaanna diidaan laakiin marka la yidhaahdo xisbi qof kastaa jaanis buu leeyahay
qof kastaa xisbigiisa wuxuu ka yahay buu bannaanka la imanaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa guddoomiyaasha xisbiyada ee halkan fadhiya. Waxaan leeyahay waxaan jecelnahay inaan garabkiina istaagno sida wanaagsan aad ku wadaan, sidaa hore ugu wada dalku hore u socdo, gadaal loo noqon maayo. waxaan leeyahay horaa loo soconaya, gadaal la fiirin maayo. shalay maanta ka fiican moor walba ha la fiiriyo ciidanka indhaha caalamka soo jiitay. aad iyo aad ayaan hambalyo aan la soo koobi karin ugu dirayaa ciidanka xoogga dalka soomaaliya. madaxweynahayga sharafta badan maxamed cabdilaahi farmaajo, waxaan leeyahay maanta ka bacdi yaan dib loo noqon oo la eegin kuwa la leeyahay safaaradaha baryaya, safaarada waxanba baryayaan. soomaali hadday diidaan horaa loo soconaya, cid la baryayaana ma jirto. soomaaliya ay isu soo noqoto, ha la aado doorashadii xisbiyada. asalaamu calaykum.